dhowr daqiiqo ka hor laakiin sida kale in general waa isku furan yahay jidka beledweyne buulo burto boqolkiiba boqol waa isku furan yahay waxaan guriga waa taliyaasha maxabiisayda nin ka mid a oaniguud oo ku dhiibaya ibraahim sarka waa kana ibraahim sar xamse alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu taliya waan ku salaamaya iska waran see tahay waan fiicannahay walaalow anaguna runtii waa marka koowaad waan idin mahadcelinayaa adiga iyo ciidanka iyo deegaanka intaba waa idin mahadcelinayaa dadaalka aada samayseen iyo geesinimadiinna iyo sidaad waddankiina u difaacdeen ilaa haddana u difaacaysaan waad ku mahadsan tihiin marka labaadna waa idin hambalyeynayaa runtii waxaan idin leeyahay hambalyo waad adkaateen waad guulaysateen soomaali oo dhan ayaa idin fiirinaysa runtii kudayasha aada mudan tihiin waana laydinku dayanayaa taariikh baad samaysteen aada iyo aad aad umahadsan tihiin waxaan ballan qaadaynaa dowladdu iyo shacabka intaba waa idin garab taagan yihiin gadaal iyo horay iyo dhinac kasta waa idinka jiraan nimankaasna waa soo afjaraynaa innagoo iswadana haddii ilaah yidhaahdo oo wada shaqaynayna waxaan rajaynayaa ciidankana sidaasaad iga gaarsiin waad igu salaami waan idin garab taagannahay waad guulaysateen waad adkaateen waad jihaadaysaan mujaahidiin baa tihiin niyad wanaag halala yimaado dalka iyo dadka iyo diinta idinkaa difaacaya cadowgana waad ka difaacaysiin aada iyo aad baad nagu mahadsan tihiin runtii inaan intaan dhahaan idin rabay inaan idin ballanqaaday inaan idin garab taagannahay waan idin wada imaan doonaa haddii ilaah yidhaahdo one by one marka ciidanka iyo saraakiisha iyo dhammaantoodna igu salaama khayrna waa idin rajaynayaa ilaah ciidankiis waa mahadsan tahay ra-iisul wasaare hal mid ayaa ka cabsanaya meel walba horta waa la xoreeyey dabakaa meeba aad u cabsi badan yihin oo dabadaa looga jiraa anigu jihaadaan nahay waxaan kaa cabsanayaa in meelaha la qabtay dadkii dad masaakiinaha joogo oo gargaar lala soo gaaro intaas horta kaa cabsanaya qorshaha dowladdu waxaa weeye in degmo kasta iyo tuulo kastaoo la xoreeyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo station booliiskii iyo maamulkii oo isku xiran iyo haddii ay dib u heshiisiin deegaanka u baahan yahay in iyadana loo dhammaystiro wasaaradaha qaabilsanna waan farnay oo waan amarnay hay-adaha caalamka oo inad kaalmeeyana ayakana haddeertaanaan la fadhiyey dhowr daqiiqo ka hor oo aan arrintaa dhammaysanay waa diyaar amniga mar haddii la sugo waxa ku xigaayo waxa weeye waa in shaqadaas la qaba dowladday u taallaa annaga iyo hirshabeellaa iska kaashanayna dowladda way ka go-an tahay waana ka shaqaynaynaa ilaah idinkiis taas waana la ogyahay haddii ilah yidhaho shaqadeen aad baad u mahadsan tahay maasha allah ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay aadaana maaragtay isha kugu hambalinaynaa annaga waa ognahay in na taageersan tahay in amara la markii lagu doortay aa ka dhigtay gobolka hiidan waxa waaye annaga aad taariikhda noogu qoran tahay waxa weyna waa kaa sugaynaa mideeda kale dadkaas oo masaakiinta oo baahan dadka hadda xildhibaanka iyo dadkii lamida waxba gaarsiiyeen waxaa in maaratay sheeg dadkaas oo si gurma degdega aad ugu soo gaarsiinin adduuniya aqrina waa ku liibaanaysaa anagu diigaayna laftaayna ma horanay marka midda kalena adigaa rabnaga qadan waa annagana waa huraynaa ilaah idinkiis hay-adda maaraynta musiibooyinkana waa gaarsiinaynaa cuntooyin baa lasoo gaarsiin doonaa insha allah horeyna waxba loo gaarsiiyey haddana waa lasoo gaarsiinayaa hawshaas waa ka shaqaynaynaa idina hawshiina qof walba meeshiisa yaan laga soo dhicin annagana meeshana naga soo dhici maayo haddii ilah yidhahdo aad baad u mahadsan tihiin guulna waa idin rajaynayaa igu salaama dhammaan wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed ee jihaadka ku jira hala igu salaamo ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay operationkan horta xalaan bilownay adiga saaka sagaadii subaxu bilowday dhul ilaa 70 kilometer gaaraya dhererkiisa leegi aan ka howlgalnay ilaa 7 meelood aan ka weerarnay waxaan ka bilownay geeska meel la yidhaahdo dhisaq shuruf la yidhaahdo oo cado kibir ku aadan 20 kilometer u jirta meeshaas ay ciidamada ka saareen waxay ciidamadaasu tageen meel ay deganaayeen oo dacwo qurun la yidhaahdo oo ahayd meel hawda oo beegaga ay ugu xiraayeen oo ciidamadooda ay deganaayeen ayaad u deganaayeen meeshaasna waa ka saarnay kadibna ciidamo kale oo baxda toos uga baxay ayaa waxay tageen deegaan la yidhaahdo dhuumoodle oo ah meel godah oo weyn oo buur hoosteeda oo iyadana ay ku gamban jireen qalabka isgaarsiinta oo dhulkaan oo dhan ay u isticmaali jireenna ugu yaalay iyadana waa ka carar waa gartay haddana waxaan rabnaa insha allahu tacaala markii hadda maaragtay howlahan aan dhadhamaysano inaan qaayib meel la yidhaahdo oo maxkamadda ugu weyn oo labadan gobol dadka ay maaragtay ku xukumi jireen ah inaan wajahno haddii ilaahay yidhaahdo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام قدومي وانك السلام اسكبر نسيتها آدي هذا الحمد لله وفاق هذا ومشو عنا رجل سارة بغل فيه بغل الحمد لله دقمو بحضة اللي رادو او جيسينيمو كو عام بحضي او رنتي صوماليا او هرسيادي ايني قوليستو اياد قدومية كتاي مركا عدوغونا جيسي باتاي مراد بادات قدومية كتاي حدنا عاد صفقه هورو كجرتو وانكو عام بليينيا نمبر وان هورت دواش وحاوي ومجاهدين جهاد باد كجرتان دمانتين الله يدنك اقبلو امين امين نمبر تو waxaan rabaa inaan aan ballan qaado dawladda Soomaaliyeed waa idin la jirtaa garabkiinay taagan tahay dhinaciinay taagan tahay waa ka go'an tahay dagaalkan in la wado oo u socdo oo dalka laga xoreeyo oo diinta ay kharibeen laga xoreeyo oo khawaarijtaas meel la saaro umada Soomaaliyeed laga xoreeyo dawladdu waa ka go'an tahay waana idin garab taaganahay ma sha Allah adiya waad ku mahadsantihiin naftiina aad huraysaan xoolihiina aad huraysaan shacabka Soomaaliyeedna dhamaantiis idinka wada fiirinaya waana idin daba socdaa waa idin garab taagan yahay meel kastuu joogo kii aan garabkiina ka bilaabinna meeshii uu joogay uu ka bilaabayaa marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul baa u soo hoyatay wiilal baa inaga shahiidi doona horeyna boqol boqol bay inooga dhimanayeen laakiin inagoo khawaarijta la jihaadayna midka shahiidaya ha ku shahiido runtii waa guul idinkaana horseedeen horseed baad ka tihiin waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiis in Soomaaliya si degdeg ah looga wada xoreeyo waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo waxaan rabaa runtii inaan idin cadeeyo inaan idin garab taaganahay wasiir al-cadaala waa idin la joogaa kuwo kalena way idimaan doonaan annaguna waan imaanaynaa ilaahay idinkiis haddii ilaahay iraado xildhibaan saabir waxa uu nala joogaa ra'iisul wasaare aad iyo aad u mahadsan tahay allah ku sharfo runtii inagu dee waxaan isku xilqaarnay inaan maareeyo cadawga soo jireenka oo xukuumadda umada Soomaaliyeed aanu la tacaalno deedna hadii maanta dawladda Soomaaliya ra'iisul wasaarihii waqtiga noogu jiro u ballanqaad noo sameeyeen aad iyo aad bay noo farax gelinaysa hadii aan wax yar dib ugu laabano deegaanka fara badan ayaa saaka la maray oo la xoreeyay ilaah ku mahadsan ilaa iyo 10 tuulo saaka la maray oo la xoreeyay marka ciidanka ka deegaanka iyo kan dawladda guud ahaan iyo gaar ahaanba niyaddu aad bay wanaagsan tahay way ku faraxsan yihiin in maanta la dagaalamaan khawaarijtaas way ku faraxsan yihiin in dawladdii Soomaaliya oo wasiirada iyo xildhibaanadii ay soo dirtay ay garab taagan yihiin dagaalkii hoggaaminayaan marka insha Allah moraalka iyo umadu aad iyo aad bay wanaagsan tahay xildhibaan saabir ra'iisul wasaare waa mahadsan tahay waa kaaga mahadcelinaynaa dhiirigelinta iyo taageerada iyo waxaan ku jiraadaa shaqada adag oo dawladdu ay halkan rutiida ka wado annaguna hadii ilaahaydmo waan bin iyo waxaan maaragtay la daba joognaa wixii kaleeto tabarteen ah waan ka caawin karno shaqo fiicanana la qabtay runtii sidaas uu gudoomiyuhu kuu sheegay weeye insha allahu tacaala wax dhimana waa soo afjari doonaa biidnillaahi alkariim xildhibaan aad u mahadsan tahay waxaan rajaynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay kugu daydaan waxaad u tahay hormuud adiga hadda waxaan la hadlayay Malik oo asagana hiiraan safka hore fadhiya adigana halkaasad safka hore ku jirtaa waxaan runtii soo jeedinayaa codsanayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay ku daysadaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan hormuudnimadaasaan kugu aqaan runtii waanad ku jirtaa waxaan rajaynayaa in ilaahay ajri iyo thawaabkaa siiyo هذا دتكاغينا واد خورنيسا متلاده دبتي وامي داس ادي ياد بالما سنتا حلبا